برسابك قبل كمرودي شاح عبد الله تبريل قاحنو برالي أي شيء جين إذا مدى أمان كسومالا نجعان تقصو دجان قار كم إذا ضد كسح رئيس لمر كاسين الدوري هنا أخطوان قار كم إذا شعب كسومالا لأن كواسو شيء جين كبد بعدين فلان نوع السحر كوكرا كواسو الدوري نكو كحستان وحنا وشيء جين ضد كاسين يهين كوا جاري بقار كلا نلقو تبشرو برسابك قبل كمرودي شاح وما أنت ورئيس قار سين يتفي كسومالا يسوي وح وشيء جين إن إذا مدى أمان كسومالا نكو تبشران قار كم إذا ضد كاسيو ولا توسي يهين أجانب يهين وحنا وشيء جين إن أي بار يان دمام بقولي هكوي على مقالة دار kisa hawlgal ballaaran ah ciidamada ama jiraan sidii ay falkaasi u soo afjari lahaayeen barasaabka gobolka marooda jeex abdullahi jibriil gaxnuug buraale oo wareysi kooban oo arintaas ku saabsan la yeeshay ayaa waxa uu dhacay sida barasaabka gobolka marooda jeex abdullahi jibriil buraale aan gudoomiye wax dunida wax ka weydiyo falal maalmo dambeeyay soo noqday magaalada hargeysa ku soo noqday oo ah sixir dadna sixirayo la qafaranayay taatanada jaanimiga ah ee taasi ay sidii dadku dhacday isku dhacay sheegeen ay sameeyaan كقدومي هم حكى رسولها. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله يبارك في الله سبحانه وتعالى. نكون هذه الضعف ما ستين أسأل تاجن وبريها بحساتي مجالدة. أنت سحر كم ركوا ربو حشرة سحر كم حشرة ود دينتي أنا نوش أختنا بيجي نوش عليه الصلاة والسلام. waa jira runtii maalmahan u dambeeyay ee hawshaas saatina waxay ahayd ruux dumar ah oo inan guri joogta sixirtii baa la sheegayay runtii waa la soo qabtay gabadhii way xidhan tahay cidiga ku xidhan tahay waan booqda waan soo eegay baristiina way socota oo baristi baa socota runtii ciidamada ammaanka iyo waxaan ku dhahay boliisku waxay heegan runtii u yihiin inay wax kasta fal kastoo dhacba ay gacanta ku dhigaan oo diyaar runtii oo ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariya isla markiiba gacanta ku dhigaan falalka noocaasa iyo wixii kale ka daranba dee ilaahay wuxuuna siiyey ciidamo diyaar ah heegan ho runtii u diyaara marka way jirtaa arrintaasi baadhistiina way socotaa aan gudoomiye dad ajaani ba arrintaa ka qayb qaadanaya ba ayaa la leeyahay dadkaas sidee ka ugalaysaan oo seeb ku baaraysaan wallaahi kolley waxaan filayaa waxaan wax saxreeya oo wax dee meelaha naga yihiin bay ayay ka dhigan yihiin baan filayaa balse cid kasta oo ku lagu leh baa sharciga la horkeeni doonaa baadhistiina waa socotaa waxaanu howlgelin doonaa oo aanu dardar gelin doonaa sida hay-adaha u qaabilsanee أمر بالمعروف إيو محام كلها وزارة أن وإيضا ندى كشغينا سوى سارد الدين تيا وقافتا إذا مدى بوليس قولك أنا قوي سوى ذكا عشان إنا لا مها مانك وحامو أنو حديد دو سيد دوما وأنو طبا قلب دنكو سمين دوما وحيا بها لشيق أي كاو دين بيه ما لنتين دويتا أي كمت هاي مركا بل كلي دلني يربو دانو ورنتي قولك وشغين دونتا ayaan haddii ilaahay raacday makaan howlgelin doonaa oo gobol ahaan na matali doonta ayaan howlgelin doonaa oo aan u samayn doono dareeskoodii iyo maxaan ku dhahdaa calaamadoodii iyo sunadoodii aan u samayn doono oo waxyaabaha noocaas ahe la sheegayo dabageli doonta insha allah gudoomiye dadka magaalada hargeysa waa caasimada somaliland dad bulsho badan baa ku sugan xaggii amniga iyo dhaqankiiba maxaad fariin u dirtaa waxaan farriin u dirayaa oo aan uga faa'iidaysanayaa fursadan ilaahay amnigu ina siiyey alxamdulilahi rabbi alcaalamiin waa ku mahadsan yihiin ciidamada ammaanku taliyayaasha kala duwan taliyaha boliiska oo runtii hadhiyo heegan hadhiyo habeenba heegan ugu jira oo runtii falkii u dambeeyey ee ka dhacay halkan kaalinta sideedaad aan runtii iyagana aada iyo aada uga ammaanayo oo fal runtii aada u fal xuno ninkii sarkaalka ahaa lagu dhaawacay taliyaha saldhiga ahaa qudhacdheer runtii aada iyo aada baan ugu ammaanayaa sida feejigana iyo tibariga iyo tu kasta oo dhacdaba ay heegan ugu yihiin waxaan fursadan uga faa'iidaysanayaa caasimad weyaan waa run dadkii oo dhan baa isugu yimi culays badan baa saaran dad badan soo galootiya ka buuxa waxaan leeyahay marka u horeysa
dadka shacabka ee dadweynaha reer Soomaaliland ee caasimadda Suwiimi runtii waa dad wanaagsan halyeeyay ilaaliya amniga iyo nabadgelyada iyo isku xidhnaanta ilaaliya nidaamka inoo ilaaliya kala dambeynta inoo ilaaliya cid alla cidii inagu dhex jirta ee falalka xunxun ee noocaasa ama argagixiso ha ahaato argagixiso runtii waa la cidhibto ma joogto waddankeenna oo runtii waa ciidamada intaa hadh iyo habeenba heegan bay ugu jiraan wax alla wixii soo gala waddanka waxaan leeyahay ha la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo isku xidhnaanta halala shaqeeyo ciidamada ammaanka iyo laamaha kala duwan hala gacan siiyo wax alla wixii xumaan iyo fusuq iyo maxaan ku idhaahday dhaqan xumo wada hala soo sheego oo hala gacan siiyo ha lagu soo wargeliyo goobaha saldhigyada boliiska iyo laamaha ammaanka. Gudoomiye, magaalada Hargeysa way ballaaratay oo bangalooyin waaweyn iyo guryo waaweyn oo ganjeelalo inta badan dowladaha laga maqayaa meelo kale ama magaaladii reereedi ka buuxa guryahaas ma baadhaysaano maadaama loo siba saaray dadka nimanaha ku dhuumanayaan? Horena waa loo baadhi jiray, imikana waanu baadhaynaa. Dadka guryaha leh waxaan uga faa'iidaysanaya fursadan. Waxaan leeyahay cid aan aqoonsi haysan oo aan sumad lahayn oo aan meel loo raaco lahayn guryihiina ka kareynina, cidda ka kareysa guryahooda dad aan la garanahay, dhaqaab bay mutaysan doonaan. Waxay mutaysan doonaan wax lamida qofka haddii dambiile ay gurigooda ka kareeyaan lamid buu noqon doonaa qofkaas. Waa wax weyn guddiyaanu sameynay runtii. Degmo kasta guddi baa noo joogta. Guddidaasi waxay ay u xil saaran tahay in ay xaafad kasta wixii guri laga kareynayo iyo cidda soo gasha in ay dabagal ku sameeyaan oo ay soo hubiyaan raadraacna u sameeyaan. Gudoomiye, ugu dambeyntii ilaa hadda imisa qof baa loo hayaa falka noocaasa ka horeysa? Runtii ka hor dhici maayo oo way waa ciddii loo hayaaba sharciga la horkeeni doona haddii la yidhaahdo.